tiba go'an ku jecelahay markaan garaacsaday gurigii aan ku noolaa hooyadii ba faraa ku sameysay oo deegaankii ka sameysay dhirtay ka sameysay iyo maqaar bay ka sameysay aanaan cabayana riyi aan waxarooda raacayay ayaa la iga lisay ama geel dharkii iigu horreeyey oo aan gashadaan xusuus nahay hooyaday waxay ka samaysay maydhax maydhax bay ka samaysay waxaan anigu ahay faadumo jaabi jibriil islaan 72 jirtay baan ahay oo soomaaliyeed waxaan ahay islaan xeebta ku nool badda cas dhulka u dhexeeya berbera iyo boosaaso weliba laasqore u dhow 40 kilometer baanu jiraa tuulo yar oo durduri la dhaho waanu ku faraxsanahay mudigu dooxooyinkoodaan ka shaqaynay togagoodaanu leexinay biyaanu u xirnay balliyaanu u samaynay sool baanu u samaynay waxaanu samaynay bari waxaanu samaynay sanaag keer oo iyaguna lacag kale la siiyey iyaguna waxay sameeyeen karkaar iyo dhugaal dooxooyinkii waa kuwa lagu baxsaday hadda hadda dadkii markaa way barteen maanaan un waxu samaynayna dadkaanu la samaynayna wax barayna wax ku barayna inkastoo waxbarashadu aanay mashruuca ku jirin annaga ayay muhiim noo ahayd dadka aanu wax la samaynayna inaan markasta kaga daro kaga tagno waxbarasho ay sii wadaan markaa dadkii waxbay barteen hadda lama laayo wildlife-ka soomaaliya puntland lama laayo lama bedelo qofkii lagu arko oo dilayana waxaa laga qaadaa ari badan baa laga qaadaa sharci bay u noqotay dooxooyinka way xirxireen sidaan u xidhnay iyagii baa lacag iska bixiyey wax iska ururiyo meeshii roob badan jiro oo xumeeyo dib bay u samaystaan waxay leeyihiin dhulka kale inta aynu daaq ku haysano ya dooxadan waa xirnaanaysaa maxay u xirnaanaysaa marka daaqaas soo dhammaado dhulkaas la wada leeyahay oo furan dooxadanu markaa waxay imanaysaa dadka dega iyo wixii kusoo guura maka kama celinayaan dadka laakiin waa time bound waxa weeye waqtiga ay qalasho cawskaas u qalalo baa imanaysaan halkan oo laga cuno cawska qalalo marka waxyaalahaasoo dhan cilmi la gaaray weeye waxaa soo noqonaya deegaankii soo noqonaya iyaduna waxaanu ku daray xeebta oo kalluumaysigu jiro waxaa la beeray xeebta boosaaso ila laasqore dhexdeeda cycloonadii horeo dhacay waxay dhammeeyeen dhirta la yidhaho shawrada ama mangrove la yidhaho bay dhammeeyeen dhirtaasu markay dhammaato waad ogtahay climate change barafkii baa milmay baddii baa badatay waxay cunaysaa oo kusoo karaysaa dhulkii bay cunaysaa marka dhirtii bay cunaysaa marka hadda dhirtii dhammaatay oo mangrove-ka la yidhaahdo oo dhan baanu dhulkaa ku beeray markaan beeray kalluunkii baa ku dhalaya ya waxay noqotay dhir waaweyn oo markaas celisa cycloonka celisa waxay noqotay meel geelu daaqo riyuhu daaqaan waxay noqotay dhirtaasu markay weynaato in laama